بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن رجيستيال ميل كستود جوكتان كسو دواذا خوضو بدا ورارك إذا عدد كل مية دهور نمضان إذيها سكوه دوغو دور كرون شعب كونول مقدشة يهري رهي دو دبانو نقضي دلالك إي جيستان أسكرت الدولد قرر كوير رضا الشباب إيكا جيستان كينيا أو حكت قليا لسمها وددا دير إسكو حرتلام ويا كونفورت السودان عيدا مدى سومالي لانو إسكغب بحاي ديگان كتو كرق يددك شعبك أولو ريغي أمانك ديغان كاسي شركة علومة الصومالية دو مالكي لباد قلي علومة أو الشباب وكلا ساري لبقيبود وفود عالميها أو اسكاكا لصعودة ودامدة باريغة أفريكا أو مالين تبريا شير وغفور ميا مقالة مقدشو داد بدن لو قيريو دي حانونك داعونك على الوقها إيو إسباملك وجير أو قيلدان آد وحوغانك موجيارنكا حكومة دي كويت أو إسحس الشيء مدحوينها مريكان كو إرقي قارة أمغا عابي دالك كوريا دو غوي ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال داريال دوين يا دقاتيرتي خبرات لهيد إيه دبدل لو آذي جري برتل ماميد كسومالي سودانيس وبدقب كبلشدين markala duhur wanaagsan waa duhur talaada taariikhduna waa 24ka bisha January sanadka 2023ka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur waxaan idin aqrinayaa Maxamuud Cismaan Warsame iyo anigu Ahluul Maxamuud Aadan markaan ku soo dhawaada warkii oo fidsan shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ayaa waxa ay dhibanayaal u noqdeen dilalka ay geystaan askarta dawladda Soomaaliya sida warbixinta warkan uu ku eegayo Sakariye Maxamuud Salaad yarba chaachla oo mootooda hooyis iyo walaashi u saarayeen ayaa hortooda lagu dilay ogow ninka la yiraahdo hada shiiqo waxa ku haasha baan waayay baadalwa dan yar ah mootoole oo shaqeesto niwraalkii la dilay kooka la dilay saddexaad la dilay ana birwa ay u soo xigtaa hadda wax laga qabanin unuka fashaqna mootoole waxa galay booska labaad al shabaab aan qalinaa wallahi hadii la qowaa dawladda magaalada muqdisho waxa joogta ka noqday dadka shacabka ciidamada dawladdu ku dilaan wadooyinka marka ay jidadka ku furanayaan rasaasta nolol iyo kuwa kale oo si bareer loo dilo waalidiinta Soomaaliyeed iyo macallimiinta baa waxay u tahay arin aad u adag inay si sahal ah ku waayaan ubadkii ay ku soo tiiriyay tacabeeleen waana arin caadi ka noqotay caasimada iyo deegaanada kale ee ku teedsan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waa kuwa u baahan nidaam ay uga nabad galaan dilalka sida breerka loogu geysto tirada dadka u dhintay dil loo geystay ama u dhaawacmayna ma ahan mid yar oo Muqdisho waxa si maalinlaha uga dhaca dilal siyaabo kala duwan loogu geysto shacab aan waxba galabsan halka kooxo kalena ay geystaan dac kufsi iyo dilal bil toddobaad iyo maalin kasta waxaa ilmahooda lagu hordilaa ama loo soo sheegaa in la dilay waalidiin fara badan qaarkoodna wili waxay yihiin cadaalad raadis madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhawaan sheegay in askarta sida bareerka shacabka u laysa sharciga lala tiigsan doono qofki Soomaaliga ah oo shabaab inuu dilo aan kala dagaalanay qof kale oo ogolnaa inuu dilo ma jiro qofki qof dilo shariicada la horgeynaa nin Soomaaliyeed aaba ah meel jooga ayaa askari dawladda ka tirsan oo 5,000 shilin daraadeed u dilay wixii shariicadu ay ka qabtaan ka qabnaa qofki qof dilana shariicadu waxay ka qabtaa waa garaneyna sarkaal ma aha dhaqtar ma aha askari nooma aha walax kale maxaa magac dawladeed sheeganaya nooma aha midka ka shaqeynaya dadka Soomaaliyeed dhiggooda inay daataan waxba isumadihin dadkii aan har iyo habeen u istaagno albaab walba u garacnay waryaanay dhimanayn dadkaana hanala kaalmeeyo si aan u quudino in qof inta soo baxo xabad isaga dhifto xabad wiftaha ku dhacday la yiraahdo shabaab gadaashiis dagaal lama ogola askarta dilalka ay geystaan waxa uu ku dhacaa inta badan dhalinyarada ku shaqeysata mooto bajaajka dhowaan ayaa ahayd markii isgooyska degmada Hawluudaag askari ka tirsan ciidamada dawladda uu ku dilay wada mooto bajaaj oo waliba waday hooyadiis iyo walaashiis shacabka Muqdisho waxa ay la dhiban yihiin dhiggooda oo lagu daadinayo macna darro wadooyinka Muqdisho ayaanad ku arkaysaa
askar rasaas nolol ku furanaysa wadada ay marayso nolosha maalinlaha ayayna ka mid noqotay inaad aragto shacab lagu dilayo rasaastii lagu gaday canshuurtooda ee mudnaa in amnigooda lagu sugo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida xasan cali nuur shuute ayaa aaminsan in sababta dilalku u kordhayaan ay sabab u tahay in aan la fulin xukunada dilka ah ee ay riddo maxkamaddu isla markaana ay ku riddo askarta dilalka geysta kuwaasi uu sheegay in labada reer ay isfahan ku dhammaystaan arrintaasna ay sii kordhinayso dilalka bareerka ah ee ay geysanayaan ciidamada dowladda taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir mahad cumar muumin ayaa dhankiisa amray in ciidamada dowladda aysan qof shacab a dili karin si kastaba dhacdooyinkan ku aadan dilalka bareerka ee ciidamadu dowladdu u geysanayaan shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda soomaaliya ay sheegtay in caasimadda ay dhowaan ay ka bilaaban doonaan howlgallo ka dhana al-shabaab iyadoo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu bulshada ku dhaqan gobolkan ugu baaqay inay iska soo saaraan waxa uu ugu yeeray garanwaa balse shacabku waa kuwo la dhibaatoonaya culaysyada amni darre ee caasimadda ka jira iyadoo weli sidii ay u socdaan weerarada tooska ee soo qaadayaan al-shabaab kana geysanayaan xarumaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah ee aadka loo ilaaliyo kuwaasi oo muddo saacadaha ay ka dhex dagaalamayaan shacabkuna waa kuwo inta badan ay ka xiran yihiin wadooyinka dilalkana ay u geysanayaan ciidamada dowladda haddaba iyadoo uu jiro culayskaasi amni darre ee caasimadda ka jira iyo sidoo kale codsiga madaxda qaranka welina ay socdaan dilalka sida bareerka ee ciidamada dowladda soomaaliya ugu geysanayaan shacabka sidee bay shacabku ula shaqayn karaan laamaha ammaanka ee qaarkood dilalka u geysanayaan waxaan su-aashaasi aan hor dhignay abshir maxamed aadan oo ka faallooda arrimaha amniga shabaab baa dadka laayo shabaab baa dadka qarxigaswa laakiin anagu waxaanu arkaynay ilaa dowladda saddexaad ee soomaaliya la dhisay nimanka ciidamada ah hadday yihiin military hadday yihiin boolis iyo haddayna mas-uul yihiin dadka ay laynayeen kama ayan yarayn dadka ay shabaabku laayaan laakiin cid wax ka qabanaysa iyo cid ka hortagaysa iyo jirin intaa marka lasoo dhaafo waxaa suurtagal baahan in ciidankii mushaarka dadkii siinayay oo canshuurta bixinayay oo shacbi ahaa in la laayo dowladda ee shacbigu mushaarka ay siinayeen ee shacbigu rasaasta u gadayeen ee shacbigu qoryaa u gadayeen ee ayagii laynayaan waxaan rabaa madaxweynuhu in uu caf u bixiyo wixii shalaykan ay ugu dambaysay inuu madaxweynuhu isagu isqabad siiyo in ciidamadu dadka laayaan lala yidhaahdo ciddii qof aan shabaab ahayn xabad ku ridaa iyadaa shabaaba inuu madaxweynuhu isqabad siiyo asagaa laga rabo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkan banaadir iyo deegaanada ku xeeran waa kuwo qaba cabsi dhinac kasta ah waxayna aaminsan yihiin in cid kasta oo qori wadata ay u fududdahay in ay waxdisho ama ay dhacaan dadka shacabka haddii ay sidan ku sii socdaan dilalka bareerka ah iyo kuwa qorshaysan si dhab ahna aan wax looga qaban dhammaan dhacdooyinkaasi aad buu u mahadsan yahay sakariye maxamed salaad markaana kororka weerarada al-shabaab ee ka geysanayaan dalka kenya ayaa waxaa hakad geliyey dhismaha wadada dheer ee isku xirta laamu iyo koonfurta suudaan shucaab maxamed daahir ayaa faahfaahinaya weerarada argagixisanimo ee sii kordhaya ayaa ku qasbay madaxda ammaanka dalka kenya inay joojiyaan dhismaha wadada muhiimka ah ee isku xirta kenya iyo south suudaan shaqaalaha mashruuca wadada isku xirta wadada dheer ee dekedda magaalada laamu ilaa south suudaan ayaa toddobaadkii hore loo sheegay in shaqada la hakiyey muddo lix toddobaad ah si hay-adaha ammaanka ay u helaan wakhti ay wax uga qabtaan dhibaatada amni darro kuwii shaqada ka maqnaa ayaa loo sheegay inaysan dib u soo laaban ilaa lix toddobaad halka kuwa ku jira afarta xero ee dhismaha loo sheegay inay gudaha ku jiraan ilaa amar dambe hay-adaha ammaanka ee dalka kenya ayaa hadda waxay isku dayayaan inay howlgal baaritaano ah ka sameeyaan deegaanada ay ka socdaan dhismaha wadada isku xirta laamu iyo koonfurta suudaan al-shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan dalkaasi kenya tan iyo bishii sebteembar weeraradii al-shabaab ay ku qaadeen dalka kenya waxa ay dadka ku dhintay gaarayaan ugu yaraan soddon ruux dhacdadii ugu dambeysa ayaa dhacday 17-kii Janaayo markii kolonya ay la socdeen shaqaalaha oo ay gelbinayeen ciidamo milatari ah la weeraray dadka gudaha ku jiray
ayaa sheegay in lix qof ay ku dhinteen weerarkaasi ugu yaraan 14 qof ayaa dhimatay tan iyo markaasi 11kii Janaayo 4 injineer oo wadada maray ayaa la dilay kadib markii gaarigi ay la socdeen lagu qirxiyay walxaha qaraxa waxaana masuuliyadeeda sheegtay ururka Al-Shabaab shaqaalihii ku sugnaa goobahaasi ayaa sheegay in 3 jeer la bartilmaameedsaday xirooyinkooda halka 4 weerar oo gaadmo ah ay ka dhaceen wadada dhismaha uu ka socday isku xirta wadada dheer ee Kenya iyo South Sudan gobolka Sool hadii aanu aadna wali waxa ka taagan xiisada u dhaxeysa ciidanka Soomaaliland iyo dadka shacabka ah ee deegaankaasi waxana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in ciidankii Soomaaliland ee ku sugnaa deegaanka Tukaraq ay isaga baxeen waxana halka la wareegay dadkii shacabka ee goobta ku sugnaa Saciid Xasan Faarax ayaa warka ino soo diray Cutubiya kamida ciidamada deegaanka SSC ayaa qabsaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa calanka Soomaaliland ka dejiyay kontroolka Tukaraq oo muddo dhowr sano ah ka taagnaa iyaga oo suray calanka qaranka Soomaaliyeed iyo kan bulshada deegaanka SSC. Soomaaliland ayaa sanadkii 2018 ka qabsatay Puntland Tukaraq waxana ka dhacay dagaalo culus oo maalmo socday kuwaas oo Puntland ay doonaysay inay dib ugu soo ceshato degmadaasi balse uma ay suurtagalin. Soomaaliland ayaa tan iyo 2018 oo ay markaas kala wareegtay degmada Tukaraq deegaanada Puntland waxa ay fariisimo culus ay halkaas ka sameysatay iyadoo intaas gacanta ku haysay dhinaca kale wararka aan ka helayno xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa laga soo sheegayaa in xaalad aan caadi ahayn ay ka taagantahay kadib markii shalay dad kumtumanaan kun oo qof gaadhaya oo ku xardhan calanka Soomaaliya ay isugu soo baxeen magaalada Laascaanood halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen mid ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee u taagan midnimada Soomaaliyeed. Garad Jaamac Garad Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa si diiran halkaas lagu soo dhaweeyay iyadoo maalmihii la soo dhaafay simada dhaqanka gobolka Sool ay si weyn u gaadheen halkaas iyadoo la filayo in dhowaan halkaas lagu qabto shir weyn looga tashanayo ayaa dadka deegaankaasi dega. Dhinaca kale waxa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan oo isaguna ka mid ah ismada goboladaasi waxana uu halkaas u tagay sida ismada kale ay u tagayaan iyo shirka halkaas ka qaybsami dooma. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa bannaanka ka joogay ciidamada Soomaaliland kadib markii shacabku kacdoon ay sameeyeen ay kaga saareen Soomaaliland ayaa 2007 waxa ay kala wareegtay gobolka Sool Puntland iyadoo intaasi haysay. Garaadada gaaray magaalada Laascaanood ayaa waxa ugu dambeysay 15 sano ka hor qaarkood oo aanay dib ugu laaban magaalada Laascaanood. Saciid Xasan Faarax Kayanen, wararka Puntland. Shirka culimada Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad galay iyadoo culimada Al-Shabaab ay u kala qaadeen laba qaybood. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa warkani sii dheereynaysa. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen ee magaalada Muqdisho ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana goobjoog ka ah inta badan culimada Soomaaliyeed. Shirka ayaa looga hadlayaa fikradaha xag jirka iyo sidii Al-Shabaab looga hortagi lahaa fikradaha ay isticmaalaan. Culimada ayaa hadal jeedin ka sameeyay maalintii labaad ee shirka uu socdo, waxaana ka mid ah culimada ka hadashay Sheikh Cismaan Usuli. Waxa uuna Al-Shabaab u kala qaaday labo, mid ay tahay inay dowladdu la dagaalanto iyo mid inay culimada la dagaalamaan laga rabo. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xaq ay cadeeyaan sababta ay u joogaan ay taas tahay. Marka laba aan u kala qaadnay Shabaab, ninka qoriga qaatay ee duurka galay oo umada inuu laayo oo nasli iyo xarsiga dhamaynayo, kaas sharcan iyo caqlan xukunkooda cid is weydiinaysa malin in layska dhiciyo weeye. Dowladdan mas-uulka ah ayada qor u qaadatay waa ka ciidamada Ilaahay khayr ha siiyo, maanta furinta ku jira mas-uuliyaddaas dowladda ayaa askalo Ilaahay kula xisaabtamaya, maadaama ay tiri anaga shacabiga mas-uul u ah inay ka qabato dadka laynayo, wayna wadaa Ilaahay subxaana tacaala ku garab galo. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo aan dagaalka ku jirin laakiin fikir ahaan iska aaminsan oo meel kasta jooga, kuwaas annaga ayay mas-uuliyadeedana saarantaa. Marka dowladdan xujada waa nagu ogtay inaan cadayno dagaalkan ku jirno waa tabyiin ilxaqwi xaqa inaan cadayno ayaa halkan u joognaa oo aan u sheegno ilaah anagan isku baryeelno. Haddaan maanta ku mashquulno hebela ka cabsanaysaa ama hebela wax kaa sheegi doono waa mushkil weyn. أننا نتقرب إلى الله سبحانه وتعالى وحنا ودوانينا إن
qoladan diiday in munaadara ay sameeyso oo meelaha mugdu gashay qoray ninka qaata qoraya loo qaadanaa waxa waa man qutila duna maalihi fa shahid nabiga yiri alayhi salaatu wasalaam ninkii maalkaaga dhiigaaga kugu yimaada la iska dhiciyo laakiin hoosh anaga noota waxay tahay ku TV-da ka hadlaya oo ma muqarsoon oo ma iska aaminay shariicada islaamka in lagu dhaqayo diidan ciddiidan ma la anaga dhan waa ma diidani balse waa amarna laga doonayo way laakiin iyaa ku dhaqay shariicada hadii aad qofka muslimka ina kala saari karno hatta aniga sheekh ah walaa qaraa fikra nabi maamalku wuxuu qad cid kasta hadalkiisa wal ridina ila saahib qabr maan laakiin hadda tiraahid shabaab wuxuu leeyihiin hadii anaga nala taageerin diinta la nacay war diinta adiga ma ihid adiga diinta ma ihid in loo sheego walu dhawar adiga ii diinta laba kala tihiin shirkaan ayaa la rajaynayaa in laga soo saaro war saxaafadeed ay ku mideysan yihiin culimada Soomaaliyeed furitaankii shirka ayaa sidoo kale waxa qayb ka ahaa masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah oo khudbada ka jeediyay waxa uuna ku soo aadayaa xilli dalka uu ka socdo dagaalka dhanaa kooxda Al-Shabaab wufud caalami ah oo ka kala socda wadamada bariga Afrika ayaa lagu wadaa maalinka Birita ah in ay Muqdisho soo gaaraan halka oo uga furmayo shir Cali Cilmi Salaad ayaa warka dhameystiray shirka qiimeynta Soomaaliya ee ku biirida bulshada bariga Afrika EIC ayaa maalinta bari ah ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa maanta la filayaa in magaalada caasimadda ah ay soo gaareen in ka badan 40 xubnood oo ka socota wadamada bariga Afrika kuwaas oo qiimeyn ku sameyn doona Soomaaliya inay ku biiri karto dhalada bulshada bariga Afrika ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ku biirida ururka EIC Cabdinaasir Cumar Hadiye ayaa warbaahinta ugu waramay shirka maalinta bari ah uga furmay magaalada Muqdisho barito oo bishu tahay 2020 waxa ka furmi doona magaalada Muqdisho hotelka Peace ee ku yaala dibadda ee garoonka diyaaradaha hortiisa ee shirkii isbahaysiga bariga Afrika ee ka kooban 7 wadan ee la yiraahdo East Africa Community waa la socotaan in madaxweynuhu uu dalbaday waa yiri Soomaaliya waxa loo baahan yahay inuu ku biirto halka annaguna waan ku raacsanahay dadka Soomaalidana faa'iido weyn baa ugu jirta marka maanta ilaa bisha 22-keedii ilaa maanta waxa loo iman doona wufud tiradoodu dhan tahay 100 qof oo ka socda 7 wadan iyo secretariat-ka amba maaragtay administration-ka East Africa Community-ga waa soo dhaweynaynaa waxaan rabnaa inay Muqdisho arkaan waxaan rabnaa inay ogaadaan Soomaaliya inay soo ka soo baxday godkii ku jirtay inay Soomaaliya hore u socoto in aan ka mid nahay dowladaha adduunka oo la mid nahay kuwa noo imanaya iyo kuwa kaleba marka aad baan ugu faraxsanahay waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay arintaa ka warqabaan dowladda Soomaaliya ayaa hore u codsatay inay ka mid noqoto dalada bulshada bariga Afrika dad badan ayaa u geeriyooday xanuunka daacun caloolaadka iyadoo maamulka wajeer ay qeyladaan xoogan muujiyeen maslaxa Bukar Haaji ayaa ka waramaya saacadii ay ino ka soo gudubnay 4 qofood oo dheerada ayaa waxay u geeriyoodeen xanuunka daacun caloolaha oo ka dilacay ismaamulka wajeer ee waqooyi bari Kenya iyadoo 7-aadii ay ino ka soo gudubnay dad badan oo ismaamulkaasi ka soo jeeda oo dhulka miyiga ah ku noolaa ay u geeriyoodeen xanuunkan isla markaana wararka haatan ka imaanaya isla ismaamulka wajeer waxay xaqiijinayaan in boqolaal ruux xanuunkan daacun caloolaha uu soo ritay isla markaana ay adag tahay intooda badan xitaa in gargaar caafimaad ay helaan dadkan maadaama reer miyi ay yihiin waxaa saameyn xoogan ku yeeshay abaarihii daba dheeraaday ee ka tagnaa ismaamullada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya waxaana wararku ay xaqiijinayaan in haddii xaaladda aysan waxba iska bedelin khatarta ay ka sii badan karto inta haatan ay taagan tahay mas-uuliyiinta ugu sareysa ismaamulka wajeer ayaa dhawaan bilaabay olole ay ku doonayaan inay wax uga qabtaan xaaladda xanuunka daacun caloolaha oo ku sii faafaya dhul horle dad badanna maalinba maalinta ka dambaysa soo ridanaya wararkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ay sheegayaan
إن إسكولاتك قاري كويا لديغا ندا حانون كان فرها بان وكوها يوم إن لو بدلاي عزبتالو بل سيدادكا إسان هيلي كرين داوين كوفيلان إياغو كدل بداي مسوليين تاقوصر إسام آمول كاسي يغو دهان باعد كستا أو غرب كسين كرتا حكمين تحانون كان إن أي غرغار لسو غاران تضباتي دي أي نوكسو قدمني سيسكو ميدا أي قيلا دهان تحانون كداعون عالولها وغسو ييريسي dadka ku nool magaalooyinka iyo miyiga ismaamulka wajeer ee waqooyiga Bariga dadaalada ay wadaan maamulkana ilaa iminka lagu ma guuleysan in si rasmi ah loo xakameeyo daacun caloolaha maslaha Abubakar Haaji KNN Nairobi mahadsanid maslaha halka warka aad ka dhageysanaysan waydaacada kulmiye magaalada Muqdisho madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa ergay gaar ah waxa uu magacaabay dalka Kuuriya Waqooyi madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa magacaabay ergeyga gaarka ay u qaabilsanaan doona arrimaha bini'aadnimada dalka Kuuriya Waqooyi. Xilkan oo banaana intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee waddankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa loo magacaabay haweeneyda ku hadasha afka Kuuriya Waqooyi ee la yiraahdo Julie Turner. Haweeneydan ayaa waxa ay haatan ka tirsan tahay waaxda xuquuqda aadanaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka inay howlgashana waxa ka xiga in ay ansixiyaan golaha aqalka sare ee waddanka Mareykanka. Ugu dambeyntiina wasiirada dalka Kuwait ayaa iswada casilay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha Kuwait Sheikh Ahmed Nawaf Al Sabah ayaa warqad is casilada xukuumadiisa u gudbiyay dhaxal sugaha dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ay adkaatay wada shaqeynta baarlamaanka iyo xukuumadda taasoo uu ku sheegay inay keentay is-casiladooda. Xiisadda siyaasadeed ee dalka Kuwait ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii xildhibaanada doodka keeneen shaqada golaha wasiirada. Maanta ayaa qorshe u yahay in xildhibaanadu kulmaan, waxaana ajendahoodu ku jira in xal laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta. Guud ahaan waa inaga intaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray idina waad ku mahadsantihiin dhageysiga iyo la socodka wararka idaacadda kulmiye warkana si wada jira waxaa halkan idinkaga akhrinaya anigoo ah Maxamuud Cismaan Warsame iyo Luul Maxamuud Aadan cidda warka iyaga uu seegay dib waxa ay kaga heli karaan kulmiye news.net.